wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida oo kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee deegaan kasta. Xogteenan waxaad ku dhegaysan doontaan macluumaad xiiso badan, ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay Xamse Cabdi Barre maxaa ka jira in xiriir hoose u kala dhexeeyo dalka Kenya, sidee looga falceliyey magacaabidiisa, maxayse tahay codka sirta ah ee laga duubay oo uga hadlayo Kenya iyo saameynteeda Jubbaland, muxuu ku doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha cusub, maxaase laga yaabaa in uu beddelo arrimaha siyaasadda ee ka jira Jubbaland oo kasoo jeedo. Macluumaadkani iyo macluumaad kale oo xiiso badan ayaanu idin daaroogi doonaa. Waxaana noo la fagurayaa oto isku jira khadka telefoonka ee Mareykanka Maxamed Cawaale oo ah qoraa Soomaaliyeed iyo falanqeeye arrimaha guud ahaan ee Soomaalida oo ah siyaasi sidoo kale oo kasoo jeeda dalka Jabuuti oo si weyn ula socda arrimaha Soomaaliya. Maxamed Cawaale, abshar bay noo tahay mar kale aan kulanno, kusoo dhow wax ka tashiine. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شينا واندوا سيدا واركتا رئيس وزراء عصب الله مقعبي حمسة عبد بره واسياسي كسو جيدة جبلان قررتا مروان كفر حي وإن اي دولة نمضو اي دقاقضو ادبان الربا شخصيان كا صوماليا دي ربان كمدا حي إن اي دولة اي مارتي بلامتو ومدو اديكتا midna wallaahi waa ka naxay. Waxaan uga naxay inkastoo anigu aanan u lahayn shaqsigaasi ra-iisul wasaaraha laga dhigay Xamse oqoon aan u lahayn, codad laga duubana waan dhegaystay uu Kenya ka hadlayay. Talabaad, waxaan u arkayaa in ay isku xulufan yihiin Axmed Madobe, xitaa shacab Soomaaliyeed balaha bulshada waxay leeyihiin isagaa soo xushay. Laakiin aniga waxaa ila weyn iminka yay Kenya ama dowladda Kenya ay xoog ku yeelanaysaa dowladnimada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed taasina halisteeda leedahay. Waa gartay, inkastoo qof kasta uu leeyahay wax u gaaraho ina uu leeyahay, muxuu ka turjumayaa wareysigaasi ama codkaasi laga dubay? Wareysigaasi waa arrinkan ka hadlayo oo naxdin leh oo national interestiga danta qaranka Soomaaliyeed halis u ah. Wuxuu ka turjumayaa in maaragtay ay xuluufo aada iskugu dhow Kenya iyo maamulka Jubbaland inay tahay, in ay dowladda Kenya influence xoog leh ay ku leedahay Jubbaland. Marka isagu wuxuu ka gadisan yahay, isagu ma la fiiriyey ma la baadhay inuu isagu ka gadisan yahay, codkiisana waan maqalnay. Marka anigu waxaan u arkayaa halis dowladda maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud ee qaranka Soomaaliyeedba ma laga yaabaa hadhow toole inay isku dhici karaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha cusub, maxaa yeelay Kenya iyadu hadaf bay leedahay. Hadafka ay leedahay waxa weeyaan oo weliba policy, hadduu uhuru uu joogo, hadduu isagu dib loo doorto iyo hadduu ku kala yimaadaba. Waayo waxaan xasuustaa Daniel Arap Moi waaguu ka degay uu imbeki bedelay Maraykanka ku yimiday, wuxuu ka qudbadeynayay meel buu ka qudbadeynayay, waxaa laga soo daayay adeecad la yidhaahdo C-SPAN oo dadka Soomaaliyeed iyo Maraykanka ku nool way garanayaan. Adeecadda wuxuu ka sheegay we will never allow wuri Soomaaliya inay dib usoo noqoto, abidkeed inay dal Soomaaliyeed oo waagii hore oo cudood leh oo dhisan oo adag dib weligeed uma soo noqonayso. Marka Jubbaland-na weliba Axmed Madobe waxaad moodaa inuu isagu uga dhow yahay Nairobi instead of maaragtay Muqdisho. Marka ra-iisul wasaaraha cusubna wuxuu ahaa guddoomiyihii maamulayay electionka amba doorashada, guddoomiyihii doorashada Jubbaland. Marka anigu waxaan cabsiba u qabaa inay iminka ay fursadba u hesho Kenya inaa badihii ay ku marmaysay ay ku qabsay ku qadimaysay kaga dhigaysay ay Faransiiska weliba kambaniga Faransiiska Total la yidhaa iyo kuwii Norwayga iyo kuwii Maraykanka dabada ka wada Kenya, in ay maanta ay u helaanba fursad inuu u saxeexo ninkan ra-iisul wasaaraha cusub. Xilligaasi u hadlayay oo ka hadlayay
doorashadii Jubaland isaguna u ahaa gudoomiyaha guddiga doorashada ee Jubaland in aragtidaasi uu ku hadlay ahay tii Jubaland oo aysan ahayn mid isagu qabo soo lagama yaabo Jubaland iyo isagu qabo anuu ma malaynay kala gedisayn because qof kasta oo qadiyad Soomaaliyeed aaminsan amba dareenka qaranka Soomaaliyeed uu ku weeyahay dalkiisana uu u arkaya in faragelin xoogul ay ku hayso Kenya ee Axmed Madobe uu ma shaqeynayo marka taa qudheeda in laga meereysto ma in su'aalo adag la weydiiyo way in ra'iisul wasaaraha cusub isha lagu hayo marka meesha waxa laga hadlayaa waagii hore waxay ahayd siyaasad maaratay shakhsiyaad siyaasad kursi isku raadinaya isku jiidanay iminka maanta waxay arayku ay taala waa qadiyadii Soomaaliyeed qarankii Soomaaliyeed halisteeda uu leeyahay marka waa in wax walba laga sii tababusaystaa horta waa ku faraxsan tahay horta waxaan jeclahay bal intaanu wareysigeena ku sii socon inaan in yar dhageysano bal cod horta uga hadlayay Kenya iyo doorashadii Jubaland marhaba barakaatu ina darwaan fiican alhamdulillah wa salaam ya khayr ya baraka ku rajinaya xaaladda markaan kaaga warramo doorashada waa arkaysay muddada lagu dareemay daawo culays fara badan la saaray oo beesha caalamku eegay iyo UN-ka iyo maalintay AMISOM inta wa maadaama yidhaahay nimanka qalqaliyaya bal si loo soo afjaro waxa ugu dara saddex maalmood ba maalintii lagu daray wax badan oo kale looguma tan saddex maalmood ay isku soo diiwaan galiyaan hadii ay hadeen niman musharaxiin yihiin marka jawaabtoodu waxay noqotay baa gudigana ma aqoonsanin dastuurna ma aqoonsanin marka anaga way noo fiican tahay marka saddexda isha way iska dhamaanaysaa marka insha Allahu waa bari iyo bari dambari ka dambeeya wixii ka dambeeya doorashadii waa dhacaysa anaga maanta waxaan noo yeedhay waqtiga saraa oo Kenya ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya kii sirdoonka iyo kii taliyaha ciidamada saddexdaas waqtiga oo gaabinayaan baa saaka subaxba noo yimid madaxweyne la quraadeen waxa yiraahdeen waxaan u nimid inaan ku dhiiri gelinno oo Jubaland anaga dhisnay cid dhimin karto anaga ahayn ma jirtaan caalamku dhado isu yimaadaan wax sharci darren wax ku dhimin kara maba jiraan wax sharci ah haystaan dadkan ordayaan maba leh toobi hadeen haday Soomaali yihiinba ayna marka aan wadanka ku soo dagaalamaynaan qabanayna ayna garab noogu ma dhaqaalana nagu siinaynin marka waxba ha baqina wayna doorashadina qabsada Itoobiya anaga la hadlayna waxa ay Jubaland ka rato waxa kale oo yiraahdeen haday xitaa dagaal istaagto difaac hore anaga galayna waxa kale oo wasiirka arrimaha dibadda uu yiri waxa weyn anagu waxyaabaha noo muhiimka ah waxa weey sida aan maartay doorashadeena beesha caalamka uga gadi lahayn inay xaq tahay oo doorasho cadaalad ay tahay taas aan noo weyn laakiin kuwa iska hadlayay waxba macno badan ma leh waxaan ka baqayna ilaahay markaas weyn naga laabteen marka adeer way saxanta saddexda cashaa lagu daray markaan ku sheego nimankaasina saasi noo yimideen geesinimadana waa na siiyeen kuwana wax macno badan ay leeyihiin ma leh digniinna waa la siiyo magaalada waxa hal qof kuma dili kartaan hore baan kugu sheegay waxaan guddiga sheegsheegaysaan waxba kuma jiraan baray laakiin dee xamar baa iska bararalayn haysa maxaydiinna insha allahu waxaan isku dayaa inaan la markiisa aan bari ku soo raadiyo insha allahu waan ku salaamu yaadir khayr waan ku rajeyna wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh muxuu ku doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo uga doortay shakhsiyaad aad u tir badan oo ra'iisul wasaare doonayay horta sidaa dee anigu horta waan dhegaysanayaa xitaa shirkii jaraa'id anigu waxaan u marayaa siduu isaguna uu sheegay madaxweynuhu in ay isku xisbi ahaayeen amba isku xulufa siyaasadeed ahaayeen ilaa muddo dheer ay soo wada shaqeeyeen uu ku kalsoon yahay aqoonteedii la leeyahay oo hadhow toole ay isku dhacayn laakiin aniga way igu adag tahay arrinkaas oo arrin hadalkaasi shirka jiraad waa hadal siyaasadeed wey laakiin waxa anigu aan isweydiinayaa ma ka fiiriyey madaxweynuhu how much influence uu ku leeyahay dowladda Kenya iminka codkiisa aad dhegeystayaasheena aad u shiday de waxay ka dhadhamin doonaan oo aniguba ka dhadhamiyey inuu leeyahay jaraalkii ilaa ciidanka Kenya loo yimideena soo booqday sirdoonkii yaa oo la socdaana soo booqday waxay kalsooni la geliyeen ay nagu dhiirigeliyeen inaan wadano electionkayaga nimanka muqdisho joogayaga u taala
dhanka u dhigida anagu waan garab joognaa taageeraynu u garab waxyaalaha aynkaasuu daldalay marka ma isagu kolka axmed mudobo uu shaqaynay ma waxay tahay dantiisa shakhsiyeed ee maaragtay ay jaabkiisa uu shaqaysanayay mise qadiyadda uu axmed madoobe uu taageero inuu kenya ay xitaa baddaba lagu wareejiyo ma taasuu la wadaagsay inaad yuu maaragtay isaguna la aaminsan yahay waa in la isweydiiyo laakiinse anigu waxaan doonayaa in shacabka amba siyaasiyiinta weliba khaasahan shacabka soomaaliyeed inay ay baraarinay dad baraaruga ahaadaan ay soo jeedaan maadaama oo maanta anigu waxaan u arkayaa xitaa maaratay shift waa political shift baa la yidhaha iminka juba inuu uga soo doortana way dhici kartaa siyaasadeed xagga maaratay inuu gobolka jubbaland uu taageero ka helo haddana waxay isweydiinle maadaama uu deni uu waayay isaguna siduu u rabay se la sheegay isagoo qudhiisu shaqsi uu wato oo puntland kasoo jeed u rabay in ra-iisul wasaare looga dhiga sooma iminkana ma laga yaabaa inay maaratay puntland ay caqabad ku noqon doonto xukuumadda maaratay xasan sheekh waa in la isweydiiyaa marka mar walba maxaa loogu jirayaa in la isjiijiito oo afar sano taa ku dhammaato qarankiina dib loo soo celo waxaa loo baahan yahay in dowladda federaalku ay gebi ahaanba gacanta ku dhigto dalkii oo dhan si dal loo soo celiyo qarankii ta kale waxaa kaloon anigu kenya influenceka ay ku leeyihiin anigu kalsoonayn waa annagii aragnay wixii ka dhacay cishadii dhaweyte uu safiirkii la ee soomaaliya uu ka baxay wixii ay dowladda kenya ku samaysay bal faragelinta intaa leeg bal arag marka maxay samaysay dowladda xasan sheekh madaxweynuhu kama hadal laakiin wasaaraddii arrimaha dibadda layidhi maaragtay warqad yar soo qora waxaasi waxa la yidhahdaa maaragtay waaka gaalkii gariirayay maaragtay qabada maqashii waay ay madaxweynuhu toos isagu uga hadli waayay wuu oran ilan safiirkii wuxuu soo gaarsiiyey wasiirka arrimaha dibadda wixii ka dhacay meesha iyo madaxweynaha madaxweynuhu inuu ka hadlay dowladdiisii oo weliba maaragtay bilba jirta yay dowladdii kenya ay keeneen maaragtay ay somalilandufadhiyo marka taas baa ku tusaysa nacam taa baa ku tusaysa kenya waxaan ka hadlayo inay rabin kulayba arrinta kenya su-aal baan kaa weydiin doonaa laakiin inagoo waraysigaasi aan dabcan ku maxkamadaynayn oo aan dadweynaha u shidnay oo iyagu ay xaq u leeyihiin bal fasiraadda ay ka bixiyaan shaqsiga uu yahay ra-iisul wasaare cusub haddana dhinaca wanaagsan markaan ka eegno hadduu dhinaca wanaagga qaato isagoo kuma khasbi karo in faragelinta laga daayo deegaanada ka mid ah ee soomaaliya ee jubbooyinka iyo ee jubbaland horta anigu mar kastaba waxaan jecelahay inaan xagga positiveka amba xagga wanaagsan ka eego sidaad sheegtay arrimaha siyaasadda geeska africa khaas ahaan dalalka aada i quseeya jabuuti iyo soomaaliya laakiinse haddana waxaan ahay shaqsi realistia anigu ma qabo inuu wax ka bedeli karo wuxuuna waxuga bedeli karayn waxaa jira qadiyadda dowladda kenya ay aaminsan tahay amba luqadda ingiriiska lagu yidhaha policy-ga maha hadda siyaasiinta shakhsiyaadkooga dantooda shakhsiyaed kama hadlayo policy-ga dowladda kenya oo reer galbeedku sida haddeer soo sheegaba ay ku taageeraan ay ku maalgeliyaan marka ra-iisul wasaaraha cusub anu waxaan u arkayaa bad kaluun maan ama malaay bad ku dhex jira marka wuxuu ka qaban kara iyo wuxuu ka bedeli karaa ma jirto waxaa lagaga bedeli karaa waa dowladda madaxweynaha sidii farmaajo madaxweynaho siyaasadiisu ay clear tahay taasina waxaa walwali gelisay arrinkii cishay dhaweyta ka dhacay ay kenya ku samaysay safiirkii soomaaliya ay somalilad keentay taasaa ku tusaysa inay ixtiraam lahayn maaratay xasan sheekh waayahay kiri waxay dhacdadani ku kacday iyadoo ay doonaysay in qaadka loo dhoofiyo soomaaliya ay u fasaxdo dowladda soomaaliya maxaa ku khasbaya kenya in mar kasta iyadoo iyo ku khasban in soomaaliya uu yahay suuq muhiim u ah ganacsatadeeda haddana in mar kasta ay ku kacdo fal xagal daacinaya wadahadalada diblomaasiyadeed waxaa ku qasbaya sidaa soo sheegaba soomaaliya
Ethiopia Ethiopia intu abiye yibidugu kadaaya Soomaaliya Ethiopia ba mar walba ila Soomaali waagi ay dagaalka shisheeyo oo dalku baabay inay dibdib u soo noqoto marabaan marka mar walba inay la xifiyaan ay dabarka ka jabiyaan iyaga way ka go'anta waa wariga kulli waa policy goga yes oo u baahan yihiin qaadkooga inay ku soo iibiyaan laakiin sida ay ugu barto wadaraha ay doonayaan Soomaaliya oo laciifay rabaad maxaa keenay in gobol walba xitaa systemka federalismka la sameeyay inay ixtiraamin ba waad arki doontaa ibikadan Axmed Madobe waxba kama soo qaadi doona hawshii sibis kala wada doona Kenya wayay أحمد الدالي بطلع يسقونا عبارات كيبو هوليس اللي وذن دولا ويا مركا إن أرق أرقوس إنت بدأ أديك سدو مدحورا عصب وصومالي وهشيس دون دين هشيس لا أرقا سيسي قلدن إن لو فسيرو مالغي يابا مو مغطا إنت لو قد تنسلو قرن مدي يوم دبعنا ندي صوماليا دولدي كوكعي لباتوين كبدن صوماليا إن لغي رهدو وحوانا يشيرينا حرير كي ودبدا دبدا إيك شهر مر نحن يوم أن بارتي وريثني سنة وكلا وحن كل نحن يوم على هاي تدخل إني في الغرطة سياسة الرماية دي بده وضلنا دواسيد عرورة وي مر والبا ويلك بارتي وفتا كان قادري كان حوقوينا إلا هاد حوقي ستتكم احترامي marka Soomaaliya inay dadku fahmaan weeyaan ila ay Soomaaliya xuduudeedii la soo celiyo wala Kenya wala Imaaraadka wala Ethiopia faragelin ka madaynayso laakiin hadii lip service la sameeyo ama waxa loo yaqaan baaratay hadal yar oo jilicsan oo salaax oo baaratay dadka dooraysa inay saaxiiso waa in la leeyahay dowlad maxaad kula heshiin banin diidan wanaagaaga waxaad kula heshiin maxay tahay in la cadeeyo la yiraahdo faragelintaasi imika maalintii waxa ay sameeyeen waxaan anigu qabaa hadaan qaldaba ilaaba garanaya madaxweyne Farmaajo haduu joogo safaaradda kala qaadan lahayd aad baad mahadsan tahay Maxamed Cawaale oo ku sugan dalka Mareykanka oo ah qoraa iyo waliba daraasadeeyay arrimaha gudaha geeska Afrika iyo dunidaba oo gaar ahaan ka soo jeeda dalka Djibouti adaan mudan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.